Nayuud Arusalaam ama Tula Dhambuke, labadaba waa loogu yeeraa deegaankan yar ee ku mataanaysan Daarusalaam oo maalmo ka hor taariikhdeeda aan idinla wadaagay. Inkastoo filkeedu yar yahay oo la aasaasay 5 sano ka hor, haddana waxay haysataa qaybo badan oo ka mid ah adeegyada aasaasiga ah bulshada oo aan ka xusi karo biyo, iskuul iyo isgaarsiin. Soolarka cadceedda ku shaqeeya ayay u adeegsadaan ceelka biyaha si looga raysto qarashka badan ee shidaalka, meeshana looga saaro kelmad meelo badan ka jirta oo ah saake lama shidin shidaal la'aan awgeed matoorka biyaha. Falashada beeraha waa arrin ku yar dadka dega dhulka ciidka, taas beddelkeedana xoolaha nool ayay dhaqdaan. In badan oo ka mid a iyagana waxay aaminsan yihiin in dhulkooda xoola daaqeen mooye uusan ku wacnayn beeraha, balse fikirkaasi waa been waxaa yidhi dadka dega deegaanada mataanaha ah ee Daarusalaam iyo Niyu Daarusalaam oo waxaa ku yaala beertan iyo middan kale oo dhowaan la falay iyo qaar kale oo badan, waxaana ka soo go'a dalag badan oo haddana kala duwan. Cabdiweli Muuse Shire oo ku magac dheer xildhibaan Dhambuke mar ayuu xildhibaan ka soo noqday Puntland, balse hadda waa guddoomiyaha tuuladani loogu magac daray isaga, sidoo kalena waa aasaasaha magaalada. Wuxuu u mahad celiyey cid kasta oo tabac iyo hantiba gelisay deegaanka. Tuula Dhambuke, sida idinka muuqataa magaceeda, aniga ayaa aasaasay. Salaaligeed waa laygu magac daray, dadka qaarkiisna waxay u yaqaanaan Niyu Daarusalaam. Marka Tuula Dhambuke iyo Niyu Daarusalaam haddaa maqashaan, waa deegaankan waxay kaloo caan ku yihiin oo la yidhaahdaa magaalooyinka mataanaha ah ee Daarusalaam iyo Niyu Daarusalaam. Muddadaas santa sana waxaan ku tilaabsanay horumar aad iyo aad u qiimo badan oo ugu horeeyo in bulshada deegaanka ay ceel qotaan, dabadeedna ay dowladda Puntland iyo hay-adaha la shaqeeya ay u qalabeeyaan. Waxay kaloo deegaanka ku tilaabsadeen inay dhisaan goobtii waxbarashada sida aad soo aragteen, idin kala muuqan doonta meesha, taasoo annagu aan isxilqaan isku dhisnay, laakiin hadda ay naga dhiman tahay cagdhiggii iyo safiitadii iyo agabka ardadu wax ku baranlahay sida kuraasta iyo miisaskii, iyadana aan rajaynayna ciddii kaloo nagala qayb qaadan karta ama dowladda Puntland ha noqoto ama hay-adaha la shaqeeya ha noqotee inaanu u baahannahay si aan uga qayb galno sanad dugsiyeedka 2022. Waxaanu rajaynaynaa hawshaasna cid kasta oo ka damqanaysa ubadka halkan ku nool inay wax nagala qabato. Waxaa socda maalgelin kow, waxaa maalgelinta ugu horreeya dhinaca beeraha. Dhinaca beeraha waxaan ku bogaadinayaa dadkii hormuudka u ahaa oo ay ka mid yihiin Axmed Suldaan, Maxamuud Qursiile iyo Mahad Faarax Shire oo hadda beeraha aad soo aragteen dadka iskaloo milkiilayaasha ayyihiin. Sidoo kale goobaha ganacsiga ee ka socda labada magaalada dadka qurbatoogtaaba iyaguna maalgelinaya, oo ay ugu horreeyaan Maxamuud Faarax iyo Axmed Suldaan iyo dad kaloo hadda ku sawiranaya intaba. Doorka gabdhaha iyadana wax la hilmaami kara ahayn oo ay ka wadaan deegaanada, gaar ahaan xagga waxbarashada iyo caafimaadka, iyagoo hirgeliya iskuullo iyo MCHO labada deegaan, gaar ahaan Daarusalaam ku jira. Anuguna waxaan rajaynayna dhowaan intoo kale inaanu qabsan doonno, laakiin hadda muhiimadda nagu weyn waxay ahayd ceelkii aan ku guuleysanay iyo iskuulkii iyo 3 meelood aan 2 meelood anagu dhisnay, meeshii 3aadna noo dhiman tahay. Axmed Suldaan oo degan qurbaha wuxuu deegaankani ka wadaa dhismayaasha goobo loogu talagalay supermarket, kaalin shidaal, beer iyo hool shirar, waana ninka kaalinta weyn ka qaatay in deegaankani uu helo biyo. Mashruucan ceelka iyo mashaariicda kale adigu horaantii bishii Abriil sanadka 2020 soo bilaabatay ilaa hadda sanadkan 2021 bilowgiisiina run ahaantii aan gabagabeenay, qaybna weli gacanta ku socoto, qaybaha supermarketka iyo hoolka shirarka iyo ayaguna gacanta ku socdaan run ahaantii meel fiican maraya. Waxa weeye waxay ahayd wax adkaysi iyo sabir iyo dulqaad badan u baahan in meel tuulooyin yaryar noocaas oo kale ah la geliyo lacag ku dhow $200,000 ay ahayd wax aan inaba la filan karin, gaar ahaan xilligan lagu jiray oo xilliga 2020 koronaha uu meel xun mareeyey. Haddana saasay ahayd, waxaan u dulqaad iyo fikir badan aan run ahaantii ka muujiyey inaan arrintaas sameeyo, aan fuliyo. Sababtaa u fulinayayna taargetkayga u muhiimsan wuxuu ahaa dhiirigelin inaan u noqoto dhalinyarada deegaanka kasoo jeeda inay geliyaan xoolahooda waddankii intay waddamo shisheeyey iyo dhul ajnabiga gelin lahaayeen. Run ahaantii qorshahaas aad iyo aad baan ugu guuleystay, iga caawiyeen run ahaantii guddoomiyaha magaalada Dhambuke, ilaa khayr hasiyo iyo aabahay oo deegaanka joogay, ay waqti badan ila geliyeen inaan hirgeliyo mashruucan oo hirgalo, ay ila garab taagnaayeen waxa weeye dhiirigelin iyo inay dhabarka iga riixaan. Run ahaantii dhalinyaradan aan ku jiro
waxay la leegdamayaan hilibka wanweyn oo xilliban dhamuuka noo loogay. Waa rag yaqaane si aan markiiba laqanyada baruurtu noo gaarin, wuxuuna soo hordhigay shahbiga isa. Kii aana rabana kuwa geel ayaa buuxa goobta. Waa shuka aadan guray oo idin leh dhista dalkiina.